waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu duubay nabadoonka guud ee reer Cali Madobe beesha reer Ugaas ee Murusade nabadoona Liibaan Xuseen Cabdi munaasabada Cali Masaarka ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada wax garad nabadoonno aqoonyahanno dhalinyaro iyo mutasharif kale qaar kamid ah nabadoonadii ka hadlay munaasabada Cali Masaarka ayaa soo dhaweeyay nabadoonka cusub ee beesha iyaga oo Ilaahay uga bariyay inuu la garab galo mas'uuliyadda uu qaaday waxaa mahad iskale allee isugu keenay anagoo ka tashayna arrimaha gaas gaarka ah uga nabadoonka Cali Masaarayna suukana keenay xafladda quruxda badan ayaa maada iskale mahad labaad waxaa iskale ka soo qayb galayaasha halkan ka soo qayb galay ayaa iskale intaas hadaan ka gudbo meesha waxaa gadaashayda suran nabadoonka hore ayaa loo soo duubay hadda waxaa looga dhigay murusaab markhaati looga dhigay anigu markii Liibaan isagoo yaraa wada shaqayn jirnay CV-giis horaan u qeynay hadda ma ahan waa nin u qalma hadda reer Cali Madobe nin kasta wax ka sarreeya loo magacaabi karo waaye Liibaan an markii saasan u aqaan anigu warbixi karaa marka waxaan leeyahay Liibaan Cali Masaarka reer Cali Madobe loo magacaabay aniga oo ka wakiil ah orodka 39 ka wakiil ah oo uu soo wakiishay Sultan Cumar Xaaji Xasan ninka ku xagana aan ahay waxaan soo dhaweynayaa nabadoonka guud ee reer Cali Madobe waa aqbalay curadkuna waa aqbalay anagu waan aqbalay sidaas ayaan ogaahaysiin waxaan ma aragtay halkan ku Cali Masaarayna nabadoonka guud ee beesha reer Cali Madow Liibaan Xuseen Cabdi Kulmiye ayaan halkan ku Cali Masaarnay oo ku koofi saarnay waxaan rajaynaynaa insha Allah nabadoonku marka hoos ku soo bilaabo inuu kor u socdo nabadoon 39 tago nabadoon mataqaana karan la tago nabadoon Soomaaliya tago ayaan rajaynaynaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale nawaafajiyay inaan nabadoon bulshada maanta qayb ka mid ah 39 ay soo duubtay soo keentay meesha lagana raali yahay anaguna aan raali ka nahay aniga waxa waaye 39 ugu yaan u xigaa meesha habaridi lageeska xagga una aanu ahay anigoo Sultan Cabdullaahi Garabey ahaa oo heer Islaaw ahaa waxaan ka marqaatay ah duubka Liibaan Cabdi Kulmiye Liibaan Xuseen Cabdi Kulmiye Ugaas Liibaan oo nabad gal xilka lagu dhiiba Allah ku barakeeyo halka isku nimid oo horeyba aan u sameeynay ujeedadii laga lahay gabagabadeedii waxa weeye inaan u taaganahay nabadoonki aan Cali Masaarnay Liibaan Xuseen Cabdi Kulmiye Ugaas oo loo Cali Masaaray beesha Cali Madobe halkaan ragga Cali Masaaray nabadoonadii culummadii dhalinyaradii iqyaartii way wada taagan yihiin waxaan annaguna marqaati ka noqonaynaa ninkaas inuu yahay nabadoonada hadda noo Cali Masaaran ninkii ugu dambeeyay oon hadda muujinay waxaan rajaynaynaa inuu noqdo nin aad iyo aad aad iyo aad loogu farxo noo daadihiya qabiilka Soomaalida muslimiinta intaas baa anfaca waxaan rabaa inaan iraahdo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaan ugu faraxsanahay waxaan rabaa inaan u dardaarmo iraahdo hawshan lagu dhiibay beesha halkan laga sheego odaga ka dhigata kaliya ummadeed nin gara kara ayaadna tahay malahayga nabadoonka guud ee beesha reer Cali Madobe waxaan leeyahay horta marka hore intaan war kale gelin kii ku guuleystay Allah ka dhigo mahadcelinta iyo maaragtay waxaa wanaaga oo la soo maray waxaan la qabaa dadkii hore waxaan uga gedisanayaa duco la yiraa markii la furay gogosha waxaa furay nin reer Cali Madobe ah oo adeer ah wuxuuna caddaynayay sida raali looga yahay in adeerya laga boobin oo ay horta ku wadaan runtii Liibaan
نبضون كجود وحن لي الله كوبر الله كوبر كيو مركيل على مساره نبضون ليبان حسين عبدي أي هذا الوجيدي وحوش شجعي إنه سوى نكسن هو جامين دونه بشر وحن كم هذا علينا يا سيدا أدي على مسارتين قد يجو سو هم بليسين قد يجو تمادين أيا كم هذا علينا يا دمانتين واتكم هذا سنتين دعاء أدي دعاء سيدنا إلهي هي أقبله إن شاء الله تعالى وحن كده ذلك دونا بلنكي يا دردارنكي آدي سيسين مد يجود جرتون كل شقينا هنا كسي اللي بجبارو بإذن الله الكريم أمد مسلمين تامشي أنك جارنا عنو الشقيو أنت كران كيجا سقى سنة بشي على مسارتي أو غير على مدوب عنو كسي الشقيو سعامنا صدح يا سجال ودنا عن كل وداعو عنو الشقيو لجسي جدبو مسلمين تودن زكريا أحمد موسى تي في الشبع له مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا صعدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة